aabe iyo hooyo bal ka waran adiga oo shan sano sugaya cunug haddii mar qura xaaladdu ay isbedesho oo dhabta lagu saaro buro halka aad cunug ka sugaysay qisadan waxa ay ku dhacday runtii xanuunka badan lamaane soomaaliyeed waxaan ka soo hadlayaa isbitaalka xamar hospital waxaana idinla wadaagi doonaa sheekadan dhif iyo naadirka ah waa hooyo shan sano caloosha ku siday wax ay iyada iyo ninkeedu u haysteen uur ama cunug waxa ay tagtay isbitaallo badan oo ku yaalla magaalada muqdisho hase ahaatee wax natiijo ah kama aysan helin balse isbitaalka xamar hospital oo qalliin ku sameeya nuurto ayaa caloosheeda ka soo saaray buro weyn oo miisaanka ilmaha oo kale ah waxaa ka degay nuurto culays weyn oo caloosha kaga rarnaa kadib qalliin lagu guulaystay oo ay dhakhaatiirta xamar hospital ku sameeyeen hooyo nuurta oo aad ugu faraxsan daryeelka iyo daweynta ay u sameeyeen dhakhaatiirtii ku samaysay qalliinka iyo kalkaaliyaashooda ayaa ka mahadnaqaysa shaqada loo qabtay anoo maalay nuurteele u guura leeraw shan sani hanuunsanaay burubiyeela shan sani iyo yaali isbitaalka mar hospitaala kooy kumbiitara la isaari buraadina way ogalay buraada qalliinkaasna ka guulaysadii maasha allah isbitaalka hamar hospitaala la igalay in anti uur laa taawayay kumbiitar koob la isaarino anti buro ii taalo la sheegay buraadina way ogalay shan sani buradaas ha yaa ilaawaasi hatana maasha allah faylaan buraadina ayna ka guulaysadii boqolkiiba boqol faylayay lankii sidaytay oo kale aan hanuunsan anti kooyu isbitaalka hamar hospital boqolkiiba boqola faylayay xamar hospital waa mid ka mid a isbitaalada dalka oo ay dadkeennu uga maarmeen caafimaadkii ay dibadda u raadsan jireen waxayna dadka ku aamineen kadib markii ay xalliyeen dhakhaatiirta ka howlgashay xamar hospital kiisas caafimaad oo waaweyn oo isbitaalada kale ay isku soo wada raaceen in dalka aan waxba looga qaban karin waa tan hooyo kale oo da ah oo lagu magacaabo xabiibe maxamed waxa ay ka mahad celinaysaa daryeelka iyo dabiibka ay ka heshay xamar hospital anugu habiib maxamed siidow guri la ogalay isbitaalkii hamar guri la ogalay baa dhariigsiga ku qooy ilaahay mahadiis roona ilaahay mahadle roona waxaan dhowaan naloo keenay gabadha walaashayada ah laga keenay gobolka gedo gaar ahaan degmada baardheere gabadhaasi waa muddo saddex sano iyo dhowr bilood ah ay la xanuunsanaysay bura caloosha kaga tir waxaanu nimid isbitaalka xamar waxaynu noo sameeyeen maaragtay qalliin qalliinkaasi oo maaragtay oo loogu soo saaray buro maaragtay markay qiyaasii aanu qiyaasno ay tahay ilaa sagaal kiilo ama sagaal kiilo iyo bar waxaanu leenahay waad mahadsantihiin xamar hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir iskugu jira soomaali iyo ajinebi kuwaas oo ku fiican qalliinka guud iyo la tacaalidda cudurrada kala duwan isbitaalkan ayaa sidoo kale kaalinta koowaad uga jira daweynta cudurrada ragga iyo dumarka ee dhinaca taranka maxamuud soofeysan shabeelle tv muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.